السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنت وراكسن خيارتان داوان ساي إذل كيم با ميلكستو هالجوكتان كشور دوادا مركلة يوميد كميدا برامشادا لدي كوكو تراغالي هدبا برامشكا قضبا مهيبا يعني دي كوكو سوكود بن دورا تغالا علوس او كسعون يا غزة غارهان لنا عاخان يونس يو لنا عوقوي اي مارينكا غزة وراركي وقدم بيي خسارها هلكا كجاري إسرائيل أيان وبرامج كإذا كوفا فاهم دونا مدحونا أمريكان كجو بايدن أو لها اللي هزر وزارها إسرائيل ونشيغي إنو وحكب دولو دولة دي سوو كوشيغي إنه تهي تي وقوم يلكا كتاريق دا إيسو مرتا يهودا هدباه أرنكا مدحوينوهو مسحبا مسوا روايات لوجل يو ضدكا لدون يو إن عددكا مريكنكا لغا قاتو هدباه شيكوين عجيبا يو وحي لغا قري أرنتا هدلكا مدحوينوهان واندين هيا هدباه قضبكا وقوميهم سنة برامش واندين كوغا هيا وحو يهي جورنال كوين مريكنكا إلي رادو وول ستريت جورنال أيا وحو شيكي إسرائيل إناي بلاوضي قار كميدا قددكا مغالدا غزة إناي بيو كفرتو هدبا سيدي وحو جيران قددكا اي هشي و قدد نوعي اه برنامشكا ايان ايانا ايدين كوكو فاقدي دونا شاكادا حيساها له اميس كسارا وحيطاي مدحوينها مريكنكا ايا ويراري رئيس الوزارة اسرائيل اي حكومة ديس داد بادن ويسوي دينا يعني وحي لها يان ارين تاس ما صحبا معناها وح صحميا رئيس الوزارة مدحوين بايدن حلقان إنو ويرر كو قادو ريزر وزاري نتنياهو إيو حكومة ديس أوه شاقو وليبا أورهو حكومة دن وامدي أوحاك جرسانيد أبيد صومرتا إسرائيل ما داما أي ديدن تهي لبد دولدود أو معرتي إسبربر يالا أو فلسطيني إسرائيل إني سميسمان مركا وحو أغو باقال ليه نتنياهو حكومة دادا بدل نما كان حاك جركا كجرا كسار شكاس مركا مداعادة كتاهاليه مركا نتنياهو مركا بايدن دا عدميه كتاهي هذا الكاس هدابا مركا وقوه الرئيسو وربحنو كالدوان او لغا قريان إذي اللو داغو تلفيشيكا الجزيرة وحولي هاي بايدن وحو شاقي إن إسرائيل أي ويشي تاغيرادة عالميقا حكومة دا نتنياهونا أي تهيتي وقو حاك جرسانيد أبيد صومرتا إسرائيل مدحونا أمريكان كجو بايدن وحو شيغي إسرائيل إني ويشي تاغير عالميا سببت لحرير توراي دقال كأي غزة كوهيسو وحونا أغو باقي رئيس الوزارة إسرائيل بنيامين نتنياهو إنو إسبدل كسما يا حكومة ديسا ميديكتا فوقة أو ميال كأدك واتاي وربحين تبركا ويشي سعطا وحليها مدحونا بايدن هذا كان وحو كشيغي حفلة لوغو أرورينا يي تبرعات أولوليه سدورة شدد دبايا قدا سند كسوسو عدا لباكن إيو أفري لاتن كدعي دورة مريكنكا تاسو مركا وكوشيغي إسرائيل إناي قلدنتاي دقالكا أي كوقا دي غزة وايا مركا خبرادو وحيليهين ليل سياسة ديد يار سياسة دو وحيليه داي يار سياسة دي اللي ده جيمكا مرو سبدلا ليل نكن وحو يميد مال تبرعات لوغو أرورين أي أولوليس ودك مريكن كمركا جزيرة وحي تري هو شرع وينا كرع أي تاغير هذا الله هاي بايدن لحدن يكو بقول كيبا أفتي لغاق هذا يدد بدن وحي موجسي إني كسو هرشي دان سياسة دا بايدن اي كوة جهان إنو إسرائيل إسك تاغير أيو يدو لايني سادد فلسطينيين دور يصدن سوهارتين إساق إني مارتي تاغير سيهيب marka waxa la yahay ninkan doorasho ku soo dhaw 2024ka 2024ka November doorashadii ay dhici doonta Mareykanka marka dad badan marka inuu lumiyay uu arkaa taageeradan in dhalaanta UN ka meel walba uu veto ka isticmaalayo marka maadaama uu ka hadlayay meel tabarucaad loogu aruurinayo oo la rabo in dadku dhaqaale ku bixiyaan doorashadiisa in lagu guuleysto una ogyahay in dad badan ay ku diideen taageerada Israa'il ayuu marka game siyaasadeed ama ciyaar siyaasadeed u ciyaaraa leey Israa'il uu weerara marka si dadkii uu u soo cushado wax ka jirana ma jiraa waa ninkii Mareykanka waa golaha amniga oo dawladda adduunka oo dhan inta dhinac mareen veto saaray
هذا محو ليهي دقال كايكو هيسو غزة عشوائي ويوليه دقال عن لو ميل ديني دادكا كو قاضي ساو ميشي كيشيغا وحا او ديدي محاوة ورحبت ده لغت شوشي دادكا سنواد ديدي مركا وحا لدا مرافقات سياسة دا وحا لدا قيب مرافقات لدا مركا وحا لدا قيب تا مرافقات دا ايو استعبالي معناها هذا الكو ماشي كيشيغا ايو فعل كمريكنك واني كان بمبوين كرريا تانجيا ده هريا وحكا استهرريا وهذا اللي جينا يوم ماشي أمر كيس اللي جو جينا هاي بركة هذا الكاسي هذا الكارم إسكينا رئيس الوزراء نتنياهو حكومة ده وينا بدش وامد ميال عليك وحصرنا وقف باركيس تتكا الوقل ده مريكان كالا ليه هاي شيء كلاس مركة أنا ده توصل مركة وربحنا الجزيرة أي شيء كذا كسو قبل قبلين سقرال كذا وحلا ذاي أغلبية ضدك مريكان كوحي معارض سيهين سياسة بايدن قوة جهان دقال كجزء وحاسو أرك دقال كجزء وصلوا قوة ضد بدن هديد مريكان قال ولا مسلم ولا عبدان ولا مذو ضد بدن وارك دي وحك حق درين يهين قلب كمهم كبرامج كأن إذا أسوأ قد بيوحو ياي ضد بدن أو يهودة أي قحية عبسد رادين dadkii talaabiib joogay oo maxkamadda sare u dacwoonay oo laha gantaalahaana ka dacwoonayna gantaali waa joogsan waayay maalin walba waa kaas qeyla yeeris dad badan oo yahuuda marka waxay goosteen kumanaan ah inay isaga cararaan wadankooda oo qaxootinimo aadaan hadda iyo bilow inay aadaan waaye marka al jazeera ayaa warbixin la yaab leh marka ka diyaarisay waxa leedahay kanaalka ama channelada telefishinada Israa'il waxa laga soo xigtay war sheegaya in dad badan ay marka magangalyo doon qaxootinimo ah u tagayaan wadanka Portugal halkaas oo la sheegay inay kaga cararayaan dagaalka waa war marka aad ajeeb u ah kanaalka laga soo xigtay warkan waxa la 12 Israa'il ayaa iska leh wuxuu leeyahay dad fara badan oo Israa'iiliyiin ayaa waxay maciin bideen inay qaxooti ka noqdaan Portugal oo marka dagaalada iyo mushkiladda ka jirta Israa'il ay ka cararaan arintan marka wuxuu leeyahay kanaalka waxay dadkani ka faa'iideysanayaan warka soo baxay dawladda Portugal oo ay ugu ogolaanayso inay marka fiisooyin ku siinayso dadka raba inay u soo qaxaan wadanka Portugal waxaan ay sheegeen haday dadku haystaan baasaboorada Israa'il in aanay u baahneen sharci inay qaataan oo ay toos wadanka Portugal uga shaqeysan karaan marka chaaniskaasi marka ka faa'iideysanayaan erboorradii waa yaabaysa waxa ka qaxaya dadku laba nooc ay awl ahaayeen dad badankood Yurubta galbeed ka tagay Mareykan iyo wadamadan qaniga Ingiriiska iyo oo Yahuuda oo meesha tagay way jireen dad badan oo waxa jiray East European kan iyo meelahan ka yimid way jireen dad badan oo Afrika laga soo qaaday falaashada Ethiopia iyo waxa kan iyana way dooban yihiin marka dadkii baasaboorro wadamo kale oo waaweyn haystay wadamadoodiiba aadeen dadkii kale ee meelaha inta laga soo aruuriyay yahuudnimada lagu keenay halkaas oo baasaboorka Israa'il qaatay ayaa chaaniskan marka ka faa'iideysanaya Portugal waxay leedahay halkan iska imaada baasaboor Israa'il iyo bahdaawadatid qaxootinimo halkan ku ima u shaqeyso adduunkaaga raaco sharci iyo waxba aad u baahan tahay marka ma jiraan marka dadkii sidaasay marka halkaa ugu qulqulayaan oo waddankii saasaa looga baxayaa qof walba marka uu ka cararayaa joornaalka la yiraahdo Wall Street Journal oo ka mid ah joornaalada ugu afka dheer wuxuu sheegay Israa'il inay bilowday inay biyo ku shubto godadka marinka Gaza marka sida laga soo xigtay joornaalka Wall Street Journal ee waddanka Mareykanka ka soo baxa wuxuu isna soo xiganayaa mas'uuliyiin Mareykana wuxuu sheegay in Israa'il ay bilowday inay buuxiso oo biyo ku furto qaar ka mid ah godadka ay ka aragtay marinka Gaza kuwaas oo ay rumaysan tahay inay godad kale ku sii xarayaan oo ay ku jiraan dagaalyahanada haddaba arintan waxa wax laga weydiiyay afhayeenka wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Israa'il waxaana uu ka gaabsaday inuu wax tafaasiil ka bixiyo arintan in godadka laga buuxinayo biyo oo marka Israa'il ay bilowday waxaana la sheegayaa joornaalku wuxuu leeyahay toddobaadyo gudahood waa laga dareemi doonaa in biyahaas haday run yihiin
oo Israa'iil ay bilowday inay saameeyaan Gaza oo dhan. Hatta khubaradu waxay ka digayaan wax leeyihiin biyaha badda oo godadka lagu xiro oo tubooyin waaweyn lagu xiro waxay keenayaan biyihii la cabbi lahaa ceelalka iyo wixii oo dhan inay dhanaan isu beddelaan. Taasna waa musiibo kale oo kaarithe ah oo dadka reer Gaza loogu talagalay. Marka arrintan marka joornaalka uu ka hadlayo ma aha bilow, horey ayay wararkan u soo baxbaxeen. Laakiin dadka khubarada waxay leeyihiin waxa kan suuragal ma noqon karaan. Haddii la sameeyana waa wax aan caadi ahayn oo la mid ah in nuclear lagu duqeeyay dadka Gaza jooga. Marka waa arrin maaragtay waxay noqonaysaa musiibo weyn, maadaama Israa'iil dagaalkii caadiga ahaa uu u muuqdo in looga adkaaday ayay marka waxay isku dayaysaa inay tallaabada qaado. Laakiin dadka khubarada qaarkood waxay leeyihiin sheekadan wax ka jira ma jiraane, waa dagaal qalbiga iyo maaragtay maskaxda dagaalyahanada in lagu gariiriyo la rabo cabsigelin waaye. Macnaha godadka biyaan ku furaynaa waa kaasaa in la argagax geliyo nooc ka mid a waxa waaye waxyaabaha dadka lagula diriro marka dagaalka gacanta ah lagaaga awoodroonaado. Dagaal waxaa jira loo isticmaalo miidiyaha iyo waxa kan oo qalbiga dadka looga dilo oo la yidhaahdo mustaqbal fog ma jiro, meeshaan biyaa lagu qarqinaa iyada dhan waa tegaysaa. Marka arrintaasna dad badanaa ku fasiray, laakiin wixii ku soo kordha barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Waa tahay haddaba qaybta ugu dambaysa marka barnaamijka waxaan ku soo gabagabaynayaa qaybta khariidada. Qaybta khariidada intaan u gelin ayaa waxaan rabaa sheeko cajiiba oo wax laga weydiiyey General Faiz Adweri inaan bal idinkala hadlo. Faiz Adweri waxaa la yidhi 111 askari ayaa dhimatay tan iyo markii ay galeen Gaza dhulka ay ku galeen 7-kii Oktoobar. Tirada guud ee dhimatayna ilaa 7-dii Oktoobar waa 435. Midda kale oo wax laga weydiiyeyna waxay ahayd askarta waxaa la yidhi waxay yidhaahdeen 20 ka mid ah annaga iska dilin. Marka sidee marka u aragtaa liir, maadaama aad tahay khabiir military oo waxa kan militariga iyo hawshooda aada u garanaya iyo askartan isdilaysa oo 20 ka waran? Askarta waxay muuqeen waxay waxa waa yidhi waa askar fulayaala waa yidhi. Nidaamka askarta iyo shuruucda iyo nidaamka ciidanka iyo dagaalada marka la fiiriyo, askari askarigiisa kala dilaya waa fulayuu dhahay, waa fulayaaluu dhahay. Marka askartan waa fulayaal, waana fashilmeen, waa faashiliin. Waxay muujinaysaa cabsi weyn inay qabaan. Yaa hal mar idinka saara meesha? Dowladdiinu ma amar soo bixiso, hal mar aa ka carartaan meesha. Marka waxaa la isku raacsan yahay uu yidhi shuruucda militariga ay sheegayaan askariga intaas askari dilaya oo weli taangiya lagu dilay, diyaaradaa qaldantay, taangiyaa qaldamay, askartii caadiga israsaasaysa, meeqa nooc oo fal oo shil ahaa dhacay? Mid way dhici kartaa bom diyaarad soo wareeray askari inuu kaaga dhaco waa caadiyu dhahay, wax qalad caadi. Laakiin inta ciidanku isticmaalo dhan ay isaga dileenu dhah, madfucay isaga dileen, kaaray isaga dileen, xataa qaar god ku jira kaara la dulmariyo dhaa isla iyagiyaa isdulmariya kaari iyo carara oo alyaasiin ka carara oo dulbaro kuleey. Marka sheeko yaable ay hay taas. Marka khariidada marka wax badan iskama bedelin ilaa saakay. Labadaas meel ayaa dagaalku ka socdaa ee leedahay Jaziira. Qaybtan waqooyigana dagaal culusoo ka socda Shujaaciya, Jabaaliya, Alfaluuja, meeshaas waa dhibaato ugu weyn ayaa ciidanka Israa'iil ka haysata. Israa'iil waxay sidoo kale weerar isdaba jooga ku haysaa Khan Yunis. Waa tahay barnaamijkeeni, taa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Dhammaan macluumaadka iyo fariimaha aad soo qoraysaan aad baan u jeclahay. Fadlan soo qora fariimaha, sidoo kalena like iyo share saara barnaamijka. Inta saartana aad baad u mahadsan tihiin mar walba. Inta aan mar kale barnaamijka la mid ah ku kulmayno, nabadgelyo.